kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan qaybtii saddexaad sheekadii la magac baxday jacayl faqiir galay fikirkiisu badana haddii aanu dib u milicsanna qaybtii labaad ee sheekadan waxay inoo joogtay maxamed iyo maariya oo lambarada kala qortay kadibna isku macsalaamay halkii ay wada taagnaayeen isagoo mid walba u dhaqaaqay xagga gurigiisa qaybta labaad ee sheekadanna waxay ku bilaabanaysaa sidan wiilkii maxamed ahaa waa uu soo dhaqaaqay waxa uuna tegay gurigiisa kadib waxa uu galay in uu taleefankiisii la soo kala baxo lambarkii gabadhii maariya ahayd ay soo siisana uu garaaco dhowr jeer ayuu ku celceliyey nasiib darro waa laga qaban waayey maxamed fikir horle ayaa ku dhashay oo waxa uu bilaabay in sariirta dusheeda keligiis uu iskula hadlo waxa uuna yidhi wallaahi waa yaab maxaa ku dhacay gabadhii maariya ahayd taleefon bay isiisay aniga markii iskama aanan hubin laakiin waa uu dhacayaa igama qabanayso maxaa qaldan aniga taleefankeeda markay siinaysay waxaan islahaa way kaa qaban doontaa ma aanan wicin laakiin dhibaatadan ayaa hadda taagan talow miyay jidka dhibaato kula kulantay mise wax kalaa jira war jiraaba cakaara ayuu imaan doonaa balse waan ka war sugayaa ayuu yidhi maxamed dhinaca kale gabadhii maariya ahayd waxa ay tagtay hooygooda oo ku yaalla meel sida aan uga fogayn goobtii ay isla taagnaayeen maxamed waa degmada Wardhiigley maxamed iyo maariya isku degmo ma ahan laakiin maxamed maalintaasi degmada Wardhiigley dan kale ayaa ka soo gashay gabadhii maariya ahayd markii guriga ay tagtay waxa iska gashay howlo kale oo taleefankii meel ayay iskaga tuurtay ma aysan ku soo dhicin inuu maxamed soo wici doono ama taleefano kale ay soo wacayaan muddo ku dhow 3 saacadood oo taleefankeeda ay ka maqneed ayay mar qura qolkeedii soo gashay maariya siday u sii socotay guriga ayay tagtay dharkii ayay iska bedeshay kadib moobilkii ay wadatay ayay miiska ay saartay waxa iska gashay howl adduun iyo sheekooyin kale oo kala dhaxeeyay qoyskeeda muddo ku siman 3 saacadood oo taleefanka ay ka maqneed kadib maariya ayaa dib ugu soo laabatay qolkeeda waxayna aragtay ilaa 100 miskool oo saaran taleefankeeda waa ay fiirisay lambarka ma garanayso balse maskaxdeeda waxaa ku soo dhacay in lambarkan uu yahay lambarkii wiilkii maanta ay soo barteen 100 miskool waa keligiis la yaab iyo amakaag maxaa ku dhacay wiilkan maxaa ka qaldan qofka haddii 3 mar la soo waco waa la iska dhaafaa iyo erayo la mid ah ayay isweydiisay maariya taleefankii waa ay soo qabatay oo miskooladii aragtay balse kuma aysan celin wiilkii maxamed ahaa fikir kale ayuu wiilkii sii galay iyaduna waa ay daalaneed oo markii ay magaalada ka timid hawshii guriga iyo sheekooyin kale ayay iska gashay balse markii qolkeedii ay dib ugu soo laabatay aragtana taleefankii 100 miskool ee saarnaa xagga ayay iskaga gadisay waa ayna seexatay 3 saacadood oo kale ayaa ka soo wareegatay xilligii maxamed taleefanka uu soo wacayay ee 100 miskool ay ku arkaysay maariya dib ayay u milicsatay oo waa ay wacday balse nasiib darro isna maxamed markan kama uusan qaban maxamed ayaa dhinaca kale isna waxa uu ku mashquulay cashiro uu iska diyaarinayay maadaama uu yahay fasalka 3aad ee dugsiga sare 3 mar oo kaliya ayay ku celcelisay maariya taleefankii wiilkii maxamed ahaa balse nasiib darro kama uusan qaban waa iska xaal adduun lama ogaan karo sheekadu sida ay noqon doonto dhinaca kale cabdullaahi waa wiil dhalinyaro ah oo saaxiib la ah maxamed isku galaas ayay dhigtaan cabdullaahi oo isna doonaya in cashirada maxamed ay isla akhristaan ayaa mar qura gurigii soo gargaraacay maxamed ayaa inta uu goobtii cashirada uu ku akhrinaya ka soo istaagay ku yiri waayo qofka guriga garaacaya cabdullaahi maba sii daahine waxa uu yiri war maxamedow maanta oo dhan ayaan garaacayay maxaa kugu dhacay walaal maad iga furtid guriga maxamed ayaa dhankiisa yiri hadda ayaan garaacaga maqlay waana soo istaagay waan kaa furayaa cabdullaahiyow saaxiib soo dhawow cabdullaahi iyo maxamed gurigii ayay soo wada galeen goobtii wax lagu akhrisanayay ayaa la soo wada fariistay balse maxamed ayaa taleefankiisa uu ku soo hilmaamay qolkiisa dib u jaleecay kadibna qolkii ayuu galay waxa uu kala soo baxay taleefankii balse waxaa saaran 3 miskool oo ay leedahay maariya maxamed ayaa isweydiiyey anigu 100 jeer ayaan wacay iyaduna 3 mar ayay soo wacaysaa wallaahi waa yaab balse gabadhan maxaan ka yeelaa tolow saaxiibkay ma kala tashadaa maya ha kala tashanin waxaa laga yaabaa in caqabad kale ay timaado balse adigu nin raga ayaa tahay isxalli erayadaasi ayuu iskula hadlay keligiis maxamed dib ayuu gabadhii u wacay balse nasiib wanaag
taleefankii markan maariya waa ay ka qabatay. salaan kadib maxamed waxa uu yidhi, maariyo maxaa kugu dhacay? maantoo dhan ayaan ku soo wacayay, telefoonkaada waad iga qaban weysay, aad baan kuugu walwalay, malaha waxaan isiri jidka miya caqabad kula kulantay. maariya oo hadalkii dhankeeda qaadatay ayaa waxa ay tiri, maya aboowe, wallaahi waan iska mashquulay, guriga ayaan joogay, howl ayaan qabanayay maantoo dhan, marka sidaas ayaan kaaga mashquulay, iga raali noqo. inaad intaan taleefanka soo wacdo waan kaa raaligelinayaa, bal xaaladaada ka waran, adigaba waan ku soo wacay laakiin waad iga qaban weysay, tirada aad isoo wacday tiro la mida laakiin kuma soo wicin, waana kaa raaligelinayaa. maxaa kugu dhacay? dhankaaga maxaad ku mashquushay? bal ii warano, caafimaadkaagu waa sidee? wallaahi waan fiicanahay, anigu waan roonahay, waana iska ladanahay, laakiin anigu wax kale kuma aanan mashquulin, cashiro ayaan iska akhrinayay oo maba dhammaba 15 daqiiqo waxaan ka maqanahay taleefankayga. markii durbadiiba aan ku arkayna hore ayaan kaaga soo celiyay, laakiin adiga 3 saacadood ayaa u dhaxaysay, maxaa dhacay? tixgelin malihid miya? ayuu maxamed isna dhankiisa ku yidhi, maariya maya walaal, tixgelin waad igu leedahay, weliba wiil aad u fiican baa tahay oo maanta aan isbarannay, bal hadda noloshayaanan buuq ku bilaabinay, isbarashadeenna iyo xaaladeenna aanu sii ambaqaadno. waayahay, laakiin yaysan dhicin mar dambe taleefanka inaad sidan iigu dhegaysato, waan ku soo dhoweynayaa, adiguba dhankaaga gabar fiican ayaa tahay oo aan la quuri karin, marka waa inaan si wanaagsan iskula jaan qaadnaa. hadda cashiro ayaa ii yaalla inaan iska aqriyo ayaan doonayaa, imtixaankii dugsiga sare ayaa igu soo fool leh, marka abba iyo wiil kalena waa uu ila joogaa oo aan wax isla aqrisanayno, marka cashiradaasi marka aan soo aqristo oo wax soo fahmo ayaan ku soo wici doonaa. xoogaa kadib wuu iga tegayaa wiilka. waayahay, garabkaaga bal hadhow isoo wac, waanu sheekaysanaynaa insha allah, ama caawaba waad isoo wici kartaa oo xilligaas ayaan jaanis fiican leeyahay, waana mahadsan tahay. waayahay, aniga ayaa ku soo wici doona, haddana nabadgelyo. waayahay, nabadgelyo ayaa lagu kala tegay maxamed iyo maariya. dhinaca kale cabdulaahi oo hadalka maqlayay ayaa waxa uu yidhi markii maxamed uu soo ag fadhiistay, warheedha maxamedow, maxaa kugu dhacay? yaad la hadlaysa maanta? ma gabar cusub baad soo baratay? saaxiib, sheekada iga dabagee. maya saaxiib, waxba ma jiraan, waa gabar walaasheeya, gabadha aan la hadlaayay, ee si kale waxba ha u fahmin, ma jiraan, aniga waxaan soo bartay, laakiin cashirada iyo iskuulka inaan ku daba dheganahay waad ka warqabtaa. wallaahi maxamedow, sidan qof walaashaa loogama kululaado, laakiin meeshaasi far baa ku godan, ee maa wax ii sheegtid, soo saaxiibkaa meehi? wallaahi saaxiibkay waa tahay ayuu yidhi maxamed, laakiin waxba ma jiraan saaxiib, ee cashirada aanu aqrinno. waayahay, war jiraaba cakaaro imaan doonaaye aan cashirada sii wadanno. guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa sheekadii la magac baxday jacayl faqiir galay fikirkiisu badana. qaybaha kale oo ka xiiso badan intaan ku kulmi doonno waa tabiyaha sheekadan oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.